oo ilaahay qadartiisa waahid. Muxaadarada markii loo ballansanaa galabtii axadda ahayd, u fiirsada haddaan la baajin lahayn, roob baa baajin lahayn. Duhurka wax yar kadib roobkii bilowday ilaa fiidkii buu daayay. Marka waxaan is yidhi walaa muxaadarada haddaan baajin lahayn oo roob ku baajin lahaa, wadaadadu waxay dhihi lahayn roobkii samadii baan ku fasaxnay. Sabadi baan ku soo fasaxno annagaa kala tuuray bay dhihi lahayn. Markaasaa laga yaabaa inay khalad kale sii keri lahayn. Marka meeshaa waxaa ka soo baxay man taraka shay'an lillaahi cawadahu llahu khayran minhu, shay haddaad ilaahay dirti uga tanaasusood uga tagto wax ka fiican bu ilaahay ugu bedelaa nabigaa sida ay sal lay slam. Soo maaritaan marka